dhanka kale dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay beenisay warar isa soo taraya oo sheegaya inay qarka u saaran tahay inay lumiso dekedda dawayn ee Mombasa isla markaana uu kala wareego sheenaha wasiirka maaliyadda Kenya Ukuri Tani ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku sheegay isagoona meesha ka saaray in dawladda sheenaha kala wareegayso dekedda dawayn ee Mombasa sababo la xiriira wadeymo ay ku leedahay sheenaha oo dhisay mashruuca khabka trenka Yatani ayaa sidoo kale waxa uu mid waxba kama jiraan ah ku tilmaamay oo marin habaabin ah wararka sheegaya in Kenya ay deymaha Shiinaha isaga bixinayso dekedaas iyadoo meesha laga saaray gabi ahaanba halista in Shiinaha ama dal kale uu la wareegayo dekedda Kenya waxa uu intaasi ku daray in deynta trenka ee Shiinaha aanan lagu bixin karin lacago kale ama ay bixinayaan hay'ado kale iyadoo uusan ansixin baarlamaanka hadalkan ayaa imaanaya iyadoo uu maalintii shalay uu wargeys maxalli ah ku waramay in Shiinaha uu la wareegi karo dekedda weyn ee Mombasa haddii dowladda Kenya ay ku guuldareysato inay iska bixiso deynta Shiinaha oo lagu sheegay inay gaarayso $3.2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dhigso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.